أعد وارك يا ما كله هاي الحمد لله لا أسكال مركب وريسة محدد أنا كله هاي باتاي بل واحد كذا شا مركه هوري هو الجلد دي السعودي يسيدو كلالك وحمر يعني ما دام هاد كمية الحليبان ده كلها شعب كا دي جنة ده وحكة حرية ولا أرتاح هذا ما حصلت هاي هو الجلد دي السعودي وذوقت هاي وانا جاي شرفت هاي في السودان نمنك خواريج هاي هو اللي بعتها كل هاي دتك مساكين تا مدة شنية طبعا سنة من بقول كي بس عشر مرة وهم لي كنا وعلى قدر قاضي وهي باهري انت نحوقها هاد يرى قاعد سو قوي من لكن وهم رجينا يا إن شاء الله وإن هذا نبارك أنت اللي أسكت جفر الله ما يسترو جدا يروحتي هذا هو قالك هكذا يو قالي مركا محاك إذن مقالي يو أسلا ده هو قالك هكذا يقليين والله أرتا إن ولو إن لقاموا بها اللي كارو ظروفها إيه دانها إيه وحا إيه جرو دولة دو هقانكا رجع وحا إيه لكن هكت كير وحا والحلا ولا قران كارو لو ودي جيدو لكن وحا رجينا إن شاء الله وإن وحا اللي أسكا جفت دوني لقا طلان دا ما يسري دوني وجيجر كادما واتهاي deegaanada la xoreeyay waa deegaan aad u fara badan dawladda gacanta ay soo galeen deegaan dhowra marka bal ka waran dadkii halkaasii dawladdu bal sidii ugu soo dhaweeyeen iyo xilligan sidii loo garab istaagay walaalta walaalow dawladdu dagaalna way waday laakiin dhinaca oo gargaarka amba hay'adaha maxalliga amba maare masiibooyinku waxaan dhihi karaa هذه هذه وقع أبيان ضدك سببته إيه؟ لقى الله يسوع مريان ضدك ضد أهم تدود الوجوي ضد كل هود الوجوي ضد لبرك عيي أم ولي وحلا لجار ناجر واتا مرت وحندي الهاي إن إن إنتيس كم نقبان إن جرجارك لجار سيو ما له حد من أو أتو فربان أو لقى حري عدوي dadkii oo dhibaataysan oo tabaaleysan joogan oo ay ku dhawdahay inay inta soo barakacaan qaxootiga xamar ku soo biiraan ay ku dhawdahay waxaan leeyahay inta saxna ay u diraan tagaan meelo badan oo weli la tegin inkee mar la tegin baa jira marka dhinacaas ayaa laga gaabiyaa dhihi karaa dowladda soo way dadaasho dadaalkeedii waa uga kacay socodowgii dadka laakiin dhinaca kale oo gargaarka bini aadanka oo ahay oo rabay in la gaarsiiyo dadka ayaa meelo badan oo la gaari jiraa meelo meelo la tegay way jiraan meelo loo naqday inkii way jiraan laakiin cadaaladna waa loo baahan yahay dadkaasna in la gaaro ceelashii laga gubay guryihii laga gubay la barakacyey iska qaxootiga ku nool meeshaas hawdka dhibaatada jiilaal yimid hadda oo aan roob jirin aan biyo lahayn aan baad haysan anaan weli la gaarin ayaa jira waxaan leeyahay marka waxaa ka bedelaano hay-adaha iyo dadka mas-uuliyiinta ahow meelahaas inay gaaraan ayaa laga rajaynahay ummadda tabaalaysan ama dhibaataysan ayna shabaabkii laga kaxshoo kale u noqonaynan ku fiirsan baahaday gaaraan intaasaan soo jeedaho baaqayada xildhibaane ma waxaa jira deegaano la geeyey gurmad oo haddana mar kale loo celiyey iyo deegaan aan weli la teginba wallaahi horta intaba way jiraan dadkuna way iska warqabaan deegaanaduna way iska warqabaan marka way jiraan laakiin hadda aniga maanta dhaliisha ku badin maayo laakiin inta kale haddana hala gaaraan leeyahay oo hala gaarsiiyo wixii deeq oo loo heli karo waa tahay deegaanada aada sheegtay oo weli qasan iyo kuwa loo gurmadaba waxaad ka mid tahay xildhibaanada matala marka maxaad u sheegaysaa marka hay-adaha ku shaqada leh gargaarka iyo gurmadka hay-adaha gargaarka iyo gurmadka ku shaqa leh mas-uuliyiinta dalka ka madaxda waxaan leenahay cadaaladna ha la sameeyo hana la gaaro dadka dhibaataysan dad waxaa jira guryahoodii la gubay dad ceelkashoodii la gubaa jira dad la dhibaatayaa jira oon welina la gaarin lanaan tegin farana badan hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ahayn oo fara badan oon weli la gaarsiinaa jira marka cadowgii haddii la bixiyo meel dheer laga kiciyey waxaa loo baahan yahay meelaha dhaadheer oo loga kiciyo in la gaaro maaha meelaha dhow laga soo laabahayo haddii wax leelo waa laga wanaagsan yahay intaasaan u jeedinaya haddii aan soo laabano magaalada muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay amnigeeda aad ayaa loogu deyrinayey waxaa jira ciyaal weero dhibaato ku haysa degmooyinka qaar ee xaafadaha muqdisho bal ka waran maxaa ku muuqanaya marka la fiiriyo amniga caasimadda walaalta walaalow amniga caasimadda wax loo wada jeedo waaye shabaab iska dhaafe ciyaal waare ciyaal daraagis
inta yimaada dadkii amba culumadi ahay amba bermagaydada ahay oo waayeelka ahay amba haweenka ahay amba ilmihii yaraa ahay ayaa dil ayaa dhibaataynahay amniga beledka waa wax muuqda laakiin daliisheeda waxaan dhihi karaa madaxda dalka oo madaxweynuhu ugu sareeya iyo taliyaasha duqa magaalada ayaa saaxibe taliyayaasha sareeyana kuwa saldhigaday saaxib la yihiin guddoomiyaha gobol uu guddoomiyaashiisau saaxib la yahay amni darada horta intaasaa keenaysay shaqada iyo amniga intii laga kala saaro oo laga arko guddoomiye degmo iyo taliyo saldhig iyo taliyo qayb oo intixilkana laga qaaday xiranna laga arkana amnigu waa kasii daraa maahane wax iska bedeli maayaan sidaan sababtoo eh haddii ilmo dhadhan loo midiyo wate amnigooda lasugu waaye hal xabadii qoro wato dhuumaalaysaay amnigiisa lama sugahay sababtuna waxay tahay kuwaan bustoolada iyo wataa waaba dhuumaayaan laakiin kuwaan guryahoodii aa la yaqaan reerahoodii aa la yaqaan dadkii ay dhibaataynaan meeshoodii ay tagaan iyagoo dad dilay oo gacan ku dhiigla lasoo qaban ma la dili ma dhibaatada saaxiibnimadaa keenaysa laakiin waxaan leeyahay amniga iyo saaxiibnimada hala kala saaro qofkii shaqadeeda gudad weydana loo edmaday hadday guddoomiye gobol tahay hadday taliyo ciidan tahay iyo hadday taliyo gobol tahay iyo hadday guddoomiye degmo tahay iyo hadday taliyo saldhig tahay in xilka laga qaado haddii xilka laga qaadayo la ogaado waa la shaqayn lahay laakiin haddii qof walbo amniga loo diro ama shaqada loo diro intaa shaqada soo leexleexato mushaarkeedana fiirsatayso amnigeedana iyada sugayso inan shicibka iyo deegaanka iyo degmadiya meehi loo dira ayna wax ka qabanay amni ma imaanaa xalay haydaa amniga waxay soo bandhigeen sawiro muujinaya dad lasoo qoqobta oo ciyaal weera ah waxaana ka muuqda dad waaweyn oo da-a marka soo u muuqanayo barnaamijkan ciyaal weerada inuu hadda sii xoogaysanay walaa horta haddii aan rumahaanta runta kaaga hadlo wax markii ay bilowdaan ay ka hortag waayaan waa sii weynaadaan waana sii ballaartaan laakiin markay hortag arkaan ciyaal weeradu iyagu ma naxaan mana xiriiristaan dadka way dilaan way dhacaan way dhibaateeyaan weyga iyaga inta lasoo qabto lasoo bandhigo loo sii daynaayo intaasaaba horta dhibaato kale waxaa la rabaa inay sidii shabaabkii loola diriro kii dirira la dilo kii la qabto la xakumo xabsidaahin intaas markii la arko guryaha laga jirsho ciyaal weeruhu jidkay wax ku alleen waa ordaan gurigooday galaan waa laga helaa saas ma aha waa tahay ninku marki uu dimbilaya uu gacan ku dhiiglayaha meesha uu galo in looga dabagala ayaa loo baahanya muddo ka badan sanad ayay dowladdu la dagaalamaysaa ciyaal weero waanu xalweysay shaab dhankooda waxay dhaheen dadka muqdisho waa ay dhabaatoodeen ciyaal weeradan ka sifeynaynaa hadalka shabaab kasoo baxay sidee u aragtaa walaa horta shabaab aniga cadowaa cadow kaa celaayay horta marna ma qaadanaayi mana aaminaayi laakiin waa dhaliil iyo aad iyo dowladda oy xoogaa u jeedinayaan inayna ciyaal weerada ayn ku aadin iyagana celin karinay caddaynayaan taasoo ay muujineen laakiin haddii aan dadka mas-uuliyiinta ahoo xilalka loo dhiibay oo degmada waxaan kaa rabaa adiga su-aalaa degmada waxaa ku qoran taliyo saldhig taliyo qayb taliyo nabasugid taliyo qayb guddoomiye degme shan waxaa ku qoran oo mushaarina ku ah kana shaqeeyo degmooyinka sida looga shaqeeyo nidaamkoodana aan naqaan marka waxaa loo baahan yahay shantoodaba in la keeno dadka loo yeero degmooyinka intaka mas-uulkaa looga yeero gacanta taagta qofkii aan shaqada ka bixi karin haddii kale shantiina suba haddii degmadiina wax ka dhacaan xilkana waa laydin qaadaa waa laydin lixiraa maalinkii la yiraa waa la shaqayn doona laakiin intii saaxib degmada guddoomiyaha degmada uu duqa magaalo saaxib la yahay taliyaashu taliyaha gobolka saaxib la yihiin taliyaha gobolku taliyaha amba baliis amba nabasugid ha noqdo uu saaxib la yahay taliyaashuna madaxweynaha saaxib la yihiinoon shaqada iyo saaxiibnimada lakala saarno qofka shaqadeeda guda weyd aynan xilkeedana ku weyhay xabtina ku muddoysayn amni kama imaan karay gobolka banaadir waa tahay xildhibaan yuusuf isla xisaabtan adag ay u baahan tahay gobolka banaadir xildhibaan yuusuf degmooyinka waxaa la leeyahay kaaraan wadajir iyo dharkeenley waxaa inta badan kusoo laalaabtay falalka amni darro ciyaal weeraha inta badan dad ku dhibaataysa dhac ayaa laga geystaa dhibaatooyin ayaa ka dhacay degmooyinkaasi maxaa ku kooban falalka amniga liddi ku ah wallahi horta waxaan kuu sheegayaa aniga gobolka banaadir laba degme iyo saddex iyo afara amni darro ka jirtaa kudhihi ma kala daaqdow sababta oo meel walbay amni darradu ka jirtaa lagu dilaa dadka aniga ciyaal weera jagu uma jeedi kuwa bastoolaale waxa dilaaya haddayna soo qaban degmadu
horta degmooyinku waxay leeyihiin qaybo kooban dabayna ku mas-uul ciidamana way joogaan degmooyinka, laakiin ciidanku hadday amba taliyaha saldhiga iyo saldhiga ilaalshaan amba guddoomiyaha degmada ilaalshaan oo aan degmooyinka la garageynayno lagu soo kormeero inuu caawada lix saac usu mas-uulku socoynuuna todoba saac socoynuuna maanta socoynuunan meel walba ciddii lagu ogyahay aan lagu kontaroolayn iyo ninka ka madaxa haddii laga waayay amba meeshaas lagu ogyahay wax ka dhacaan aan qof loo xir ayna lahayn oo wixii dimbilaha wax gala way fakadeen yaa loo hayaa cid looma hayo cid waa loo hayaa cid waxaa loo hayaa qofka ciddii mas-uulka ka ahayd meeshaas ah horta dembigaas kale marka intii laga helo intii shaqada abniga ee gobolka banaadir laga helo dad xirka looga qaaday loo xiro hadday wax dhacaan oon meel mid ahayn oon laba ahayn abniguma adkaanayo sababta waxaa waaye qof walba oo mas-uul loo dhiibaaho danta gaarka aho iyada teeda ay mas-uuliyadda saaree kadibna guriga inay dabada la gelaydaa marka ciyaal weera iyo shabaabka inay ku dilaan iyo dhibaatada waxaa keenaaye shaqala-aan shaqala-aadana waxaa keenaaye saaxiibnimo saaxiibnimada ee shaqada waxaa loo baahan yahay in la kala saaro oo abniga ee saaxiibnimada la kala fogeeyo qofka shaqaday leedahay ka bixi weydana waajibka ay leedahay la barsiiyo haddii la arko dad xilal haaye inta xilka laga qaaday madaxa laga xira c a d ku xiran maxkamad la geeya gacnihiis kaga xiran ayaa arkay gobolka banaadir maana waa tahay xildhibaane jahawarer ayaa in muddaha ka taagan magaalada muqdisho amniga magaalada waa qof ma cidda wax laga weydiinaya ma boliiska ma gobolka banaadir mase nabasugada horta middaas waxaa looga baahan yahay madaxweynaha qaranka inuu asagu hogaanka qof u dhiibo kula xisaabtamo qofkaasuna ay dadka kula sii xisaabtanto maahane mas-uuliyad wadareed lafteedu dhibaatay leedahay taas madaxweynaha qaranka xaggiisa jirtaa asaa laga rabaa inuu mas-uuliya wadareedka usu mas-uul laga amar qaato oo u yeelo gobolka amba taliyaasha ha noqoto amba duqangaale ha noqoto laakiin rumahaantii waxaa iskale duqa magaalada ayaa shicibka gobolka banaadir waxaa u leh in mas-uuliyadda loogu dhiibo sababta waxay tahay ciidamadaasna amar la siiyo ciidankana ciddii meeshi lagu ogaay wax ka dhacaan lagala xisaabtamo mas-uuliyadda degmada lagala xisaabtamo kuwa taliyaasha saldhigyada lagala xisaabtamo kuwa qaybta lagala xisaabtamo kormeer joogto ahu jiro dadka waxa samaynaya waa dad amba bustoolad waday amba doorey waday dadka mas-uuliyiin oo abniga hayana waa dad hubaysan oo gaadiid wata marka macquulna ma noqon kartay mar haddaa aan la jiifan oo dadku say soo jeedaan loola jeedo loolana xisaabtamo ficilkay samaynayaan dadka walaxay dilaan maahina sideeda dhan iyagu inta dadka dhacaankii kama tagaan ciyaal weerada waxay dilaan waa la dilaa qofka wax dishi meeshay falka ku samaynaysa waa lagu dilaa haddii la arko in la dilayana dadka dad kale haaba ceshanahay marka dadka haddii inta la qabta lasoo daya cunugaygu masaajidka u socday wuxuu u socda la leeyahay qof mas-uul uu ka daba imaanayo habarti dhashe ka daba imaanayso eda lala celin adoogu ka daba imaanayo ee lasii daynayo usumeeshiis ka bilaabayo ciyaal weer badan inta lasoo qabta lasii dayaan aqaan aniga haddana lasoo qabtay lasii daya marka macquul ma noqonayde dadku ficilka ay samaynayaan haddaan lagu samayn abni ma imaan karin abnigana waxaa looga baahan yahay adeeg guddoomiyaha degmada oo dembiga galaya duqa magaalada inaynis aqaanaa la rabaa sidii shabaab iyagu u diriraan hadduu dembi galo usu sidii shabaab kuula diri lahay loola diro guddoomiyaha degmada taliyaha saldhiga taliyaha gobolka waxaa la rabaa inuu sidii ula diro kan gobolka kan kale xakuma inuu sidii ula diriraa haddii shaqada laga saaro abniga iyo saaxiibnimada la kala saara abniga ka imaan gobolka banaadir laakiin gobolka banaadir in inta degmada maanta wax lagu dilo oo berri lagu dilo oo maalinka xagta lagu dilo taliyihii saldhigana joogo kii qaybta joogo kii nabasguda joogo kii qaybta joogo guddoomiyihii degmada joogo aan xil laga qaaday la xiray abnigu inta ku imaaha walaalow dadkii abnigii loo xil saataaba u fiirsaay dadka la dilaayo waa tahay marka ugu dambeyn xildhibaane waraysigaaga maxaa kusoo gabagabay lahayd ni waxaan dhihi lahay dalkan shabaab in lagula diriro ayaa madaxweynaha qaranka iyo guddoonka baarlamaanka iyo ra-iis wasaaruhu go-aamiyeen iyadoo laga midaysan yahay waad og tahay meehi howlgal aan ka bilownay dhaacdow adaana la socotay waad og tahay meesha la joogana waad og tahay maanta caaleeraa la joogaa marka intaasaa iyagoo hubaysa shabaab oo qoryaha hayste oo dagaalamaayo oo isqarxaaye oo miina dhigaaye ayaa laga ceyrinaa laakiin gobolka banaadir tuuga yaryaray usoo direen iyo ciyaal weere a lagala dirini waayey aniga marna ma qaadanayay
لكن هدي دا عبلي ما تمادو اي تمادو هاي تالي ها وينا قرن كاي مكو مقعبا قد مكو مقعبا ها شغلة قول كبناندر انا كربا ها دان كوا اينا او انتاس قول كبناندر وحوكو دعان اوضن دين بي ام بدات كي محكا بلسو سايرن ام با نوسو دلين دين بي اس قلي ام با اين ام با اعبان سامينا اين نمانكي din bigaad deegaanka laga galo xilka ka qaadano maxkamada jooga aanan arag idin ka ragin ka qaada haday timaado run ah ya kuwaana kuwa kala ka cabsaye kuwaana madaxweynaha qaranka ay ka cabsayaan arnina waa imaan marka shacabka inkee gobolka banaadir ku nool ciyaawarada sheegama karaan in shababka sababto waxay la yihiin awood muuqata ay arkaanay wax u sheegan umka gobolada marka aan tagayney waa la socota daacdo dadka shacabka ah oo shabaabka sheegay ma karay laakiin haday awoodaan iyo xoogaan in marka laga adka hayo arkeen waa sheegay hadda waxa la arkaa gobolka banaadir marka awood la saaro oo la shaqeeyo oo maamulada gobolka banaadir oo xoogaa intii ka qaraabtay mushaarkooda iska ilaashada guryooda iska gelaayay ee madaxdooda isu tirtiraya dhabarka xiraayay inta bedelaan ay noqdaan dad shaqeynayo shicib la shaqeeyaa la helayaa oo ciyaar weeraha martaas aad dhashiiraa odagaas aad dhalayiraa oo baalka in shabaab inta ugu jira leh laakiin hadii aan abaaban arkayn dawlad meel walba roogto shaqeeyayso wixii raadayso guryaha kasoo bixinaydo qabayso kii waxaayo lagu qabay maho hadii aan la arkayn shicib kulama shaqeey kara idinkii marka waxaan leeyahay abniga gobolka banaadir waxa laga bedelo madaxweynaha qarankuna sayarta gashaha kala baxo taliyayaasha ruuxa kala baxaano gudoomiyaha gobolka kala baxo gudoomiyaasha degmooyinka taliyayaashana wax kala baxaano meesha haddii qof walba ay qof ay ka cabsaysay ogtahay in iyadu dembiga hana loo sheego dadka inta loo yeero cid walba amba degmooyinka ama talooyinka loogu khudbeeyo madaxdooda haye degmadii wax ka dhacaana qof lagu dilo basoole lagula dilo amba tooray qof lagula dilo intiina halku uga qaadan xabsina u maraayo qofkaasna amba laydiin dilaa amba diyadeed layna ka qaada hadday timaado ya abnu ya imaanahay amba shaqada dadka iska jiijiito siyaasadahan qaama kale intay yidhaahaa rag qabto banaanka roga loo helaa marka waxaa laga rabaa gobolka banaadir abnigiisa aniga dhaliisheeda madaxda gobolka banaadir ayaan saarayaa marka waxaan leeyahay ha isbedelaano madaxda gobolka banaadir gudoomiye degma jawmaaha taliya saldhig taliya qayb taliya gobol intoo dhan taliyayaasha caadiga gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha deg intaba dhaliyasha way wada leeyihiin sababta waxaa waa haday qofba qof ka cabsanaysay ogtahay inay halkeeda ku weyeyso loona sheegay haddii maaha dibl hal bustoole hadduu ninku dilo ninkaas lasoo qabta ninku haddii lasoo qabta amba ninkii la dilay laga saaray bustooladii dimbi male degmadaas dadka mas-uulka ka ahay sababto ay waa bulshada waajibkooda laakiin haddiiba aan qofkii la dilaayo la arkay la dhigaayo xagga beri la dilaayo shal la hadda degmada kaaraan kasoo qabo kii saldhiga ka ahay jaamac waa la dilay ka ahay uqori jira waxa oobiga waa la dilay degmada agteedaa lagu dilay waaweyne waa la dilay miina inta la geliya sancaa lagu waxeeyey mid tooreeye kuwala ushiir ay ku dileen habeen horo kuwa kale degmooyinka kale siday uleeyihiin mid degmooyinka dhan saasay mid uleeyihiin marka haddii aan dadka mas-uuliyiinta oo degmooyinka loo dhiibo ma waxaa la yidhi ka taliyo shicibka idinku saartiin layaala abnigoodan ha sugana lama dhihin horta mas-uuliyadda ugu horeysa qofka marka xil loo dhiibo shicibka ay ka saaran tahay shicibka haddaad abnigiisa sugto aad u shaqey uhaysaa umaba shaqey uhaysaa dii lalayhayo adaadan wax u qabanay marka abniga in wax laga bedelo la adkeeyo lana kala saaro abniga iyo saaxiibnimada ayaan soo jeedinaa markaasaana abni laga helaa gobolka banaadir ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.